kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta agaasimayaasha iyo garwadeennada xafiisyada wakaaladaha iyo kuliyadaha deegaanka odayaal dhaqameedka culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa waxa iyaguna dhankooga goobjoog ka ah kulankan waftigii horkacay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan uu hogaaminayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar qaybna ka ahaa ujeedooyinka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa waftiga iyo mas'uuliyiinta iskaga xog wareysanayeen xiriirka labada dhinac horumarka iyo waliba sii xoojinta iskaashiga labada dhinac hadaba madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo ugu horeyntii kulankan furay ayaa sheegay in socdaalka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid taariikhi ah sidoo kalena ay yeesheen khibrad isweydaarsi labada dhinac intii uu madaxweynuhu ku guda jiray booqashooyinkii kala duwanaa ee markaas ku soo marayay mashaariicaha horumarineed ee deegaanka madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa sidoo kale cadeeyay in socdaalka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya uu ku yimiday dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay keentay nidaamka federalismka ee markaasi ka hana qaaday dalka iyo horumarka iyo nabadgelyada oo markaasi deegaanku sida gaarka ah ugu talaabsaday madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan dhankiisa ka hadlay ayaa ugu horeyntii cadeeyay in khibrad isweydaarsiga ka sokow ay aad u soo jiiteen istaraatiijiyadaha oo markaasi deegaanku ku horumaray gaar ahaan adeegyada bulshada ka qaybgelinta haweenka maamulka iyo xiriirka bulshada iyo guud ahaanba qaab dhismeedka dawladnimo ee markaasi ka jira deegaanka oo cadeynaya ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumarka xawliga ee markaasi ku socda deegaanku kulankan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee markaasi soo maray maamulka deegaanka ayaa waxa iyaguna dhankooga kulankani ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka oo cadeeyay inay marka koowaad gacmo furan ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo waftiga uu hogaaminayo marka labaadna sheegay in xukuumadda deegaanku ay tahay mid markaasi ku shaqeysa baahida bulshada wada tashiyo kala duwan la sameeyay bulshada qaybaheeda kala duwan gaar ahaan odayaal dhaqameedka cuqaasha iyo waxgaradka bulshada ugu dambeyntii ayaa waxa odayaal dhaqameedku fariin u direen waxgaradka odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha dawladda federaalka Soomaaliya inay kaalintooda ka qaataan isna garab taagaan dawladda federaalka Soomaaliya kulankan ka qabsoomay hoolka shirarka ee Kaali isla markaasina madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga uu hogaaminayay ay kula yeesheen mas'uuliyiinta iyo hawlwadeennada laamaha kala duwan ee xafiisyada dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa ah koobaad ee nuuciisa ee markaasi ka dhaca deegaanka waxaana qayb ka ahaa ujeedooyinka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku yimiday deegaanka wafdigii ka socday dawladda Soomaaliya isla markaana uu hogaaminayay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee booqashada ku jooga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay booqasho ku tageen jaamacadda Jigjiga si markaas ay u ogaadaan qaab shaqeedka jaamacadda iyo adeegyada waxbarasho ay bixiso jaamacaddan waxa uu wafdigu kulan la qaatay maamulka jaamacadda Jigjiga waxaana ugu horeyntii wafdigani ka socday dawladda Soomaaliya faahfaahin kooban ka siiyay jaamacadda Jigjiga iyo sooyaalkii taariikheed ay soo martay gudoomiyaha guddiga boordiga maamulka jaamacadda Jigjiga ahna madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyadoo madaxweynuhu uu tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad asaasan muddo 10 sano ah jaamacaddan ay tahay jaamacad waqti xaadirkan ku socota si hawli ah sidoo kale madaxweynuhu uu xusay in jaamacadda Jigjiga ay xoog saartay sidii markaas ay u kobcin lahayd aqoonta dhanka cududa shaqaalaha taasoo markaas jaamacaddu ay xoojisay waxbarashada extensionka qorshahan uu qayb ka yahay qorshaha 5 sano wajigiisa labaad ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalkeena Itoobiya uu ku doonayo sidii uga mid noqon lahaa wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay in markaas la helo cudud ciidan horumarineed oo ka qayb qaata hawlaha horumarka ee ka socda dalka iyo deegaanka taasina ay qayb ka tahay sii xoojinta culunta ay bixiso jaamacadda geestiisa waxa sharaxaad dheeri ah ka siiyay wafdigani ka socday dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University Dr. Cabdicaziz Ibrahim oo tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad ay wax ka bartaan arday dhan 22,000 oo arday kuwaas oo isugu jira ardayda ku xareysan jaamacadda iyo kuwa xilliga habeenka wax ka barta sidoo kalena xusay Dr. Cabdicaziz Ibrahim in jaamacadda ay bixiso waqti xaadirkan in ka badan 10 waaxood ee waxbarashada social science iyo naturalka isla markaana ay waqti xaadirkan ku leedahay jaamacadda Jigjiga laama kala duwan gobolada degmooyinka deegaanka sidoo kalena madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Cabdicaziz Ibrahim uu faahfaahin dheeri ah ka siiyay wafdigani ka socday dawladda Soomaaliya in jaamacadda Jigjiga ay tahay jaamacad lagu maamulo guddi boordi ah isla markaana uu gudoomiye u yahay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar intaasi kadib ayaa waxa uu wafdigu booqday si uu u indheeyo qaar ka mid ah shaybaarada ay markaasi leedahay jaamacadda Jigjiga isla markaana lagu baaro daraasaadka la xiriira dhanka caafimaadka xoolaha inta kadib ayaa waxa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay wafdigii oo hogaaminayay
hoggaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga kuwaas oo markaasi si weyn ugu soo dhaweeyay gudaha jaamacadda Jigjiga kadibna waxa halkaasi kula hadlay ardaydani ku sugnayd gudaha jaamacadda Jigjiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku booriyay ardaydan sidii ay uga meerdhalin lahaayeen fursadan dahabiga ay haystaan maadaama waxbarashadu ay tahay furaha horumarka isla markaana ay ku dadaalaan waxbarashadooda hadaba wafdigani ka socda dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee markaasi ka socda dowladda Soomaaliya ee markaasi soo booqda deegaanka Soomaalida wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee booqashada khibrad wadaag ah ku yimid magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay tusaale uga qaataan horumarka sida xawliga uga socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kadib markii ay soo dhameeyeen booqashadoodii waxay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga iyagoo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kamid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxaana kamid ah goobaha ay soo mareen mas'uuliyiinta suuqyada waaweyn ee magaalada Jigjiga goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan waxayna mas'uuliyiintu inta ay socdaalka lugta ah ku dhaxmarayeen magaalada Jigjiga ay la kulmeen isla markaana ay si kalgacal salaan uga qaateen mas'uuliyiinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jigjiga intaasi kadibna markay ay soo dhameeyeen mas'uuliyiinta socdaalkooda lugta waxay nasasho u fadhiisteen isla markaana ay ka qaxweeyeen mid kamid ah meheradaha shaaha laga cabay ee ku yaala magaalada Jigjiga